السلام عليكم ولعليكم الحين شعلان هينا كحد له دتك قبا المهلة بتشرقة دتك المهلة بتشرق قبا إن قاضنا يا tax credit أو إن معرت عارك هلا قاضنا يا إن أما شقينا يا العقد هذا أداء ويرت هاي العقد هذا السنة كي وإن النقطات لحقي تبانكون بقول إيه سجاشن إن pound sanadkii waa inaad noqotaa hadaa intaas aad qaadatid ama wax ka yar ee 15 saacadood oo bilaash baa lagu ogol yahay hadaa qaadatidna universal credit oo hadda dadka ku cusub hadaa 15 kun 400 ka yar sanadkii hadaa qaadatid 15 ka saacadoodna waa lagu ogol yahay marka intaas waan inaan ni sheego assalamu alaykum walaalayaal السلام عليكم ولا ليه وحن جعلان لها إن أنك حد لا دتك إلمها لبس أنا جرى قباش يمكن تمان كساعات وضربين إلمها إلمها ذا جيان عدد سؤال هي ستيد أما دربتيد إنفورميشن كلا إن أد أقعتيد كونسل كا ويب سايت كذا بتجي كرتا أما تلفون كذا بتوعي كرتا عدد دربتيد إن وحيالك لا أد أقعتيد إن شاء الله السلام عليكم السلام عليكم walaalayaal waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo ilmaha nursery-ga maanta lageynayo nursery-ga ilmaha lageynayo aad buu ugu fiican yahay wuxuu ugu fiican yahay ilmaha kale ee la dheelan wuxuu ugu fiican yahay in development code ee maskaxdooda aad u weynaado ilmo kale la ciyaaraan toys kale la ciyaaraan marka xoog iyo confidence bay qaadanayaan in dadka kale arkaan oo gurigooda ahayn ma aragtay inay bartaan dad kale cuntada kaligooda se loo cuno marka insha Allah waxyaalahaas oo kale buu fiican yahay inaa ilmaha la geeyna suuga السلام عليكم walaalayaal waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo ilmo dadka qaba ilmaha 3 jir ah ama 4 jir ah waxa lagu ogol yahay 3 saacadood oo bilaash ah marka waad inaad qaadataa waalidku inuu qaataa 125 gini wiiga ama wax ka badan ama waxaad qaadan kartaa 100 kun sanadkii oo dhan haddaad intaas qaadatid 3 saacadood oo bilaash ah baa ilmahaaga ku dhigan karaan iskuulka haddaad aad jeclaan lahayd sida marka insha Allah saas baan niigu sheegayaa asalaamu calaykum Asalaamu calaykum walaalayaal waxaan jeclaan lahaa inaan ku daro haddaad doonaysid inaad u aboodid ama inaad lagu ogol yahay inaad 30 saacadood inaad qaadan kartid website-ka Childcare Choices baad gali kartaa ama waad wici kartaa inaad ogaatid haddaa lagu ogol yahay haddaad rabtid 30 saacadood insha Allah taas baan niigu dhaafay asalaamu calaykum السلام عليكم walaalayaal waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo maanta ilmaha 3 jir ku jira 3 ama 4 waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo dadka shaqeeya ama hooyaasha iyo shaqeeya markaad shaqeynaysid 15 saacadood iyo ka badan up to 30 saacadood baa lagu ogol yahay marka way aad bay u fiican tahay inaad qaadatid 30 saacadood wuxuu ku fiican yahay shaqada baad saacado kale ku tari kartaa ma aragtay lacagta danta oo lacagta aad bay ugu fiican tahay ilmahaagana wuxuu ugu fiican yahay waxay baranayaan asxaabaha se loo sameysto iyo ilmaha kale se loola ciyaaro maskaxdooda inuu weynaado inta kale wuxuu ka caawinayaa markay nursery-ga ay bilaabayaan 4 jir ama 5 jir markay gaaraan sida oo ilmaha kale loola ciyaaro already way soo barteen marka haddaad rabtid inaad 30 saacad qaadatid dadka shaqeynayo maaragtay waa lagu ogol yahay marka insha Allah taas baan jeclaan lahaa inaad samaysid